السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعانا وناكسن داو ديالي دلهان تيم باكونا سولو وادا واركا SMS TV وادا بادا واركا ينو إذن كوغو هاي ناكو وادا وقدو الكرونا وحا كميدا مدحوينها تمريد فدرالك الصوماليا مدن حسن شيخ محمود أيا قاتي شهادة السرع بيه جديدة اي علوم تا النبادة dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka maaliyadda dalalka Afrika oo ka dhacay dalka Mareykanka. Baraadka caalamka ee ka baxsan geeyiga Soomaalidana waxaad ku daawan doontaan Ra'iisul Wasaaraha dalka Chad ayaa is-casilay si loogu gogol xaaro xukuumad cusub oo dalka gaarsiisa doorasho rasmi ah. Isbahaysiga NATO ayaa lagu wadaa in uu isbuucyadan ugu soo aadan uu dowladus military ka sameeyo meel aan sidaas uga fogeyn hawada dalka Russia. Kuwaasina waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon kuwa inadan kaga hayna dalka iyo daafaha caalamka haatanna ku soo dhawaadaya kointaasi ka faahfaahsan. Ayna ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay shahaadada sare PhD-da ee culumta nabadda warkaasina waxayna faahfaahinayaa wariyaheena Umar Cali Kaarteye madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya ayaa xalay waxa uu ku dhawaaqay in uu si rasmi ah u qaatay shahaadada sare ee PhD-ga isla markaana uu ka qaatay jaamacadda nabadda ee qaramada midoobay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya oo mar labaad dib loo doorto ayaa xalay waxa uu qaatay shahaadada sare ee culumta nabadda maamulka iyo horumarka waxa uu tilmaamay dadaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku bixinayso hirgelinta waxbarasho tayo leh iyo fududeynta adeegyada la xiriira waxbarashada aasaasiga ah madaxweynaha ayaa xusay go'aanka dowladda ee ku aadan in ardayda Soomaaliyeed ay ka qalin jabisay dugsiyada sare laga dhaafo lacagta qaadashada shahaadada ayadoo miisaaniyadda dowladda laga maalgelinayo xaqiijinta xuquuqdan aasaasiga ah oo ay xaq u leeyihiin ubadkeena Soomaaliyeed madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo u mahadceliyay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda nabadda ee qaramada midoobay waxa uu ku bogaadiyay jaamacadaha gudaha dalka kobaca ay sameeyeen waxa uuna kula dardaarmay in ay waxbarashada heerka sare ay kala kaashadaan dhigooda kaga horeeyo caalamka Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu xalay si rasmi ah u qaatay shahaadada sare ee PhD-ga tanina waxay noqonaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xaqiijiyay heer kale oo ah horumar dhinaca waxbarashada uu ka sameeyay waxa uuna ka qaatay jaamacadda nabadda ee qaramada midoobay marka hartay SMS Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in howlgalo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab warkaasina waxayna faahfaahinayaa wariyaheena Mahad Mutawakkil ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaanka Bulakuno iyo deegaanka kale oo dhaca dhul beereedka dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxana la sheegay inay ku direen dagaal yahana ka tirsan Al-Shabaab iyagoo sidoo kale gacanta ku dhigay xubno kale oo ka mid ah Al-Shabaab gaari iyo weliba hub ay wateen howlgalkan waxa uu ka dambeeyay kadib markii ciidamadu ay heleen xog la xiriirta in tuulooyinka qaar ee Al-Shabaab si dhuumaalaysay intay u tagaan halkaas ay beeraleyda kaga qaadaan ayaa la yiri lacag baad ah tani markii ciidanka dowladda isku fidiyeen dhammaan deegaanada isku xira degmooyinka Balcad iyo Afgooye isla markaana ciidamadu ay degeen dhulka beeraleyda ayaa waxaa halkaas gabi ahaanba ka baxay ayaa la yiri dagaal yahanada ka tirsanaa Al-Shabaab kuwaas oo Muqdisho ka wici jiray ganacsatada iyo weliba dadka shacabka ah saraakiisha dowladda ayaa uga digay dadka beeraleyda ah iyo ganacsatada inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxda dhanka dagaal yahanada Al-Shabaab Mahad Mutawakkil SMS TV Muqdisho
Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka maaliyadda dalalka Afrika oo ka dhacay dalka Mareykanka. Warkaasina waxay noo faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamed Nuur ayaa ka qayb galay shirka wadashiga ee IMF African Group 1 oo ah shir ay ka soo qayb galaan wasiirada maaliyadda iyo gudoonka bangiyada dowladaha ee dalalka qaaradda Afrika. Shirkan oo diradda lagu saarayo horumarinta dhaqaalaha mustaqbalka Afrika iyo ka gudbida caqabadaha maaliyadeed ee Soomaaliya ka qayb tahay ayaa shirkan looga hadlayaa. Dhanka kale wasiirka ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay madaxweyne ku xigeenka hay'adda maalgelinta bangiga adduunka. Wasiirka ayaa kala hadlay sidii loo maalgelin lahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay Soomaaliya maadaama dowladda Soomaaliya ay mudnaan gaar ah ay siinayso ka go'naanshaha horumarinta iyo maalgelinta ganacsiga bulshada Soomaaliyeeda. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamed Nuur ayaa maalmahan waxa uu ku sugnaa dalka Mareykanka isagoona kulamo kala duwan la qaadanayay hoggaamiyaasha dhaqaalaha adduunka isagoo kala hadlaya sidii Soomaaliya dhaqaalaheeda loo kobcin lahaa. Akhbaaraadka caalamka ee ka baxsan geyiga Soomaalidana waxaad ku daawan doontaan ra'iisul wasaaraha dalka Chad oo iscasilay si loogu gogol xaaro xukuumad cusub oo dalka gaarsiisa doorasho rasmi ah. Ra'iisul wasaaraha iscasilay oo ahaa siyaasi ka soo jeeda bulshada rayidka ayaa sanadkii hore loo magacaabay ra'iisul wasaaraha dowladda ku meel gaarka kadib markii madaxweyne Maxamed Idris Deby uu xukunka la wareegay geeridii Aabiis kadib. Golaha militariga ee uu hoggaamiyo Deby ayaa markii hore loogu talagalay in uu xukunka hayo 18 bilood ah laakiin waxaa dib loo dhigay ilaa bisha Oktoobar ee sanadka 2024 si dalkaasi uu gaaro doorasho dimuqraadi ah oo xukunka ay kala wareegayso dowladda rayidka. Madaxweynaha dalka Chad Maxamed Idris Deby ayaa isniintii loo dhaariyay xilka madaxweynaha waxaana la filayaa inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub. Ra'iisul wasaaraha xilka baneeya ayaa ra'iisul wasaare ahaa intii u dhaxaysay 2016 ilaa 2018 waxaa loo arkayay inuu xulufo la ahaa madaxweynihii hore ee Idris Deby kaasi oo Chad xukumayay 3 sano ilaa uu ka geeriyooday 2021. Boqolaal ka mid ah kooxaha fallaagada ah ayaa sanadkan ku kulmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib codsi uga yimid dowladdaasi iyagoo ku eedeeyay dowladda Chad in ayna daacadka ahayna wada hadallada balse ay doonayaan oo keliya in ay xukunka militariga ku sii haystaan. Isbahaysiga NATO ayaa lagu wadaa in isbuucyada soo aadan uu dowladus militari ka sameeyo goob aan sidaasi uga fogeyn hawada dalka Russia. Waxa NATO ayaa sheegay in xulufada militariga reer galbeedka ay dib u bilaabayaan dowladuska joogtada ah ee kahortaga nukliirka kaasi oo lagu wado in la qabto toddobaadka soo socda xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraina. Dowladuskana loogu magacdaray Steadfastnun ayaa la qabtaa sanad walba isaga oo socda muddo hal isbuuc ah waxaana ku lug yeesha diyaaradaha dagaalka ee wadowle in ay xambaaraan nukleerka walowayna madaxa ku jirina bambooyinka nool-nool ah. Waxaa sidoo kale dowladuska si joogto ah uga qayb qaata diyaaradaha caadiga ah oo ay weheliyaan ilaaladooda iyo kuwa shidaalka siiya diyaaradaha dowladuska ku jira. Dowladuskan qaybtiisa ugu weyn ayaa lagu wadaa in ay ka dhacdo goob 1000 kilomitir u jirta dalka Ruushka sida uu sheegay sarkaal sare ee uga hadlay isbahaysiga NATO. Madaxa isbahaysiga NATO ayaa isaguna u sheegay suxufiyiinta ka hor intii aanu ka qayb gelin shirka wasiirada gaashaandhigga ee wadamada ku bahoobay isbahaysiga oo ka dhacay Brussels, Belgium in dowladuskani uu ahaa mid cadaadis lagu saarayo. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa dhowr mar sheegay in ay adeegsan karaan isticmaalka hubka nukleerka haddii ay dareemaan khatar kaga imaanaysa wadamada reer galbeedka. Guud ahaan intaasi waxay nooga eeg war waxaynu dalka iyo daafaca caalamka aynu idinkaga haynay intaynu ku kulmayno warka xiga sidaas iyo ammaan Allah.